magaalada lascaanoodi xarunta gobolka sool waxa iska horimaad ku dhixmaraya ciidamada huwanta oo halkaasii mudooyinkii ugu dambeeyay gacanta ku hayay diriirtan ayaa sababtay khasaare dhimasho iyo dhaawacba isugu jira sida ila wareediyadu ay sheegayaan iyadoo ilaa iyo haddana ay socoto xogo kala duwan ayaa ka soo baxaya isku dhaca ciidamada huwanta ee magaalada lascaanood oo markii hore ka bilaabmay magaalada gumeey sida ila wareediyadu sheegayaan inta la og yahayna laba nin oo dhaawacmay iyo afar dhimasho ah ayuu sababay isku dhacan dhexmaray ciidamada huwanta ee magaalada lascaanood hadaba si aynu faahfaahin dheeraad ah uga helo waxa si toos ah khadka telefoonka ugu jira sikriye saajin oo si gaar ah isha ugu hayay ugu horreyntiina waxa aan weydiiyey isku dhaca dhexmaray labadan ciidan iyo khasaaruhu inta uu leegyahay aad iyo weyn baa jaada socoteenba ku jira ilaad xoogan oo galadada soo kala dhex galay oo baajiray dadkii shacabka ama dhalinyartii loogu magacbixiyey ama ugu yeeraan jamaahiirta oo iyaga laftigoodu kacdoon iyo mudaharaadka dhex sameynaya lascaanood inahaasu kasoo bilaabmay ilaa iyo xalay lasoo gaadhay in ciidankii markaa loo yaqaanay maleeshiyaadka huwanta ee ka dagaalama bariga sool inay dhowr garab u jabaan runtii laba garab oo ka mid ah ciidamadaas ayaa dirir iyo dagaalo saaka dhexmaray ilaa guldhowta xabaddu waa socotay waxaana la xaqiijiyey inay jiraan dhimashada dhaawac inkastoo aanan tirakoobkooda ah oo sugan aanan ila wadaagi karin waa yahayeen ciidamada tan inay kala taabacsan yihiin ayaa wararku sheegayaan cabdimadoobe iyo jeneraal mahad cabaashe oo ka tirsan ciidamada somalilan waa ciidamadii hore ee gutadii gutada toddobaad mahad cabaashe ciidanka qaranka oo runtii iyagu iska qoomooyey ama iska qoomooyey qaladkii iyo qadadkii ay galeen in ay wadaha galeen marka arrimahaas ayay kulley ku baraarugeen dadka raggaasina kulley sida naloo xaqiijiyey jeneraal mahad cabaashe xidhiid baajira ay la sameeyeen waxaanay runtii diruurtu iyo dagaalku dhex maray waxaana loogu baaqay in ciidamadaas halkii awalba farishinkooda ahaa bariga buur hoole in ay dib ugu noqdaan oo iskaga baxaan degaanada bariga sool isla markaana bariga sool ee ciidamadan ay ku baaqeen ama ay ku baaneen inay dib ugu soo celin doonaan dowladoodii iyo dadkoodii waxaana rajeynaynaa insha allah bismillahi kariim ilaa iyo saacadaha soo socda in lagu kala bixi doono hadday dagaal noqoto iyo hadday noqoto inuu qof walbaaba deegaankiisii uu kaga soo duulay bariga sool wararka qaar ayaa sheegayey in mahad cambaashe iyo jabuutaawi oo ciidamadiisu iyaguna furimaha bannayeen wadahadalu socdo arrintaasi maxaad kala socotaa adigu arrintaas kulladi waa sir ciidan weeyaan oo mar haddii ay jananka uu halka hadlo waa degaankiisii waa rag tolca waana rag deysa hore usoo wada shaqeeyey waana rag isku xidhan oo xiriir joogto a leh balse waxaan ku xaqiijinay maxamed jabuutaawi uu ciidamadiisa ama ciidan beereedka ka amar qaadanayay inuu furmaha dagaalka salinta ilaa iyo guumeysi uu dib uga saaray oo ay joogaan washada diyaarti waa tahay ugu dambeyntii sekeriye habeennimadii xalay ahaa baaq way soo saareen mucaaradka maamul goboleedka puntland ay ku diidayaan go-aamadii garaadada murankan iyo damacyadan iskhilaafsan ee ku herdamaya magaalada lascaanood xaggee ayay salka dhigi doonaan haddaad si gaara u eeg arrintan garaadadu kolay ku dhawaaqeen hadalladoodii ama qodobadii shanta ay soo saareen wax ku jiray in qodob isagu kolaygeeyo rag waaweyn waxaa la yidhi waayeel iyo mulisabaasay muxuu ogyihiin uma sheegaan marka qodobadoodii waxaa ka jirtay tabasho ay ku doonayaan sidbogsiyo waxay istuseen in ay hadday puntland ay ku biirayaan sanadkan ama doorkan maanta looga tanaasulo madaxa ugu sarreeya ama hogaaminta dowladda puntland waa qodob in dastuurka loo furo waa qodob in xildhibaanada oo ay saluugsan yihiin maadaama boqolkiiba boqol bala qaadayaan haddii loo saburiyo oo toddobiyo tobanka xildhibaan ilaa saddex ilaa shan loogu daro ay puntland ku biiri doonaan isla markaana hadalladii qodobada waxaa ka mid ahaa dastuurku ama axdi beeleedka inuu u yaalo puntland inaanu ahayn aayad qur-aana iyo xadiis midna oo la furi karo oo horeba loo furay marka inahaas ayay taasina waxay sababaysaa in doorashadii dib u dhacdo in shir beeleed u dhanyihiin ay dib uga fadhiistaan waqtiguna saamixi maayo dhanka kale waxaa jirta inaanay ka goonayn in xildhibaanadan ay leeyihin lama soo xulayo haba yaraatee waxay ahayd arrin inay ku dejinayeen dadkii kacdoonka sameeyey dhalinyartii iyo ciidamadii ee guryahooda ku hareereysnaa markay guriga ku shirayeen taana waxaa cadayn u ah hadday dhabka tahay uu go-aan isimid ay ka mid yihiisay waxay odhan lahaayeen madaxweynaha imika inay ka bilaabaan madaxweyne ku-xigeenka iyo toddobiyo tobanka xildhibaan
وقت جودة ما ذي إني هديس عسلان مركا كدران دورا إيان لا دورا نم وحاولوا أن يكون دورا لم يتعاسي بالسياسيين كم ثلاث سمال لان أوكلا سيدة فراتون مهد عن باش بسرعة الكور إرقى لم يتعا نقول مكلان إني إسكي لأدان أوس أي دهالك هاي كي لأدان سيدة أي مكبرو لأدان مركا اللوك وشين مايو هذه يا دوم هاتي هاي وحاو وها سكرية ساحين وسيطة وسخطك تليفونك إيقور همي